Hubert Institute of Technology kabaro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. Hubert waa hoyga barashada cilmiga kombiyuutarka, ku soo dhowaaw kana baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adigoo booqanaya www.hubert.com. Podcastigan qaybta shanaad, maanta waxaan uga hadli doonaa insha Allah waa maxay faa'iidooyinka uu leeyahay e-learning. Dunidu waxay maraysaa heer qofku oo waxbarashadiisa maamuli karo xadkeeda iyo xawaaraha uu ku baranayo cilmi cusub isagoo isticmaalaya e-learning. E-learning waa electronic learning, ama adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga in aad khadka internetka shirkad website inta tagto, aad websitekaas gasho, shirkadaasuna hadday tahay shirkad bixisa cilmiga loo yaqaano e-learning oo ah waxbarashadii loo aadayay fasallada iyo jaamacadaha oo laga dhigay digital ama laga dhigay electronic ayaa waxay dhex taalaa websitekooda, iyadoo loo diyaariyey si ah video on demand ama waxa loo yaqaano video durbaba aad daari karto, iyo buugaag laga dhigay PDF oo loo yaqaano e-books. E-learningku wuxuu sahlay cilmi kororsi aan la xadidi karin, oon u xayirnayn shaqsi karaankiis sida professor baaqday ama macallin mashquulay oo sidaa darteed cashirkii ku baaqday. Ardaygu asagaa ikhtiyaar u leh goorta iyo goob kastuu wax ku baranayo. Dhagahaaga iyo amaahi, ila dhagayso shanta faa'iidooyin uu leeyahay e-learningku. Kow, e-learningku wuxuu dabari karaa baahida qofka doonaya inuu waxbarto. Waxbarashada online-ka waa mid loo diyaariyey hab casri ah oo qof walba fahmi karo. Horumarka tiknoolajiyadda ayaa waxay keentay isbeddel weyn oo ku yimid helista agabka waxbarashada asagoo digitala, lana isticmaali karo, ardadu wada falanqayn karaan iyo isla wadaagi karaan qalabkaas ayagoo isticmaalaya khadka internetka. Koorsooyinka online-ka ah waxay si gaar ah u anfacayaan dadka mas'uuliyadda shaqo korka ka saaran tahay, sida dadka xafiisada ka shaqeeya iyo hooyo caruur korinaysa oo cilmi kororsi u baahan ayaa ka faa'iideysan kara e-learning-ka. Waqtiga ay firaaqada leeyihiin sida Jimcada iyo Khamiista ama Sabdiga iyo Xadda iyo habeenadii ayay waxay samayn karaan in ay geliyaan waqti ayna bartaan waxbarashada nooca ay u baahan yihiin meel walba ay joogaan, hadday heli karaan khadka internetka ayagoo isticmaalaya kombiyuutarkooda ayay koorsooyinka ay doonayaan baran karaan. Labo, e-learningka cashiradiisa waa lagu ceceshan karaa inta aad ka fahmayso. Taas wuxuu uga duwan yahay cashirada lagu qaato fasalka ama jaamacadda. Koorsada aad ku baranaysid e-learning ahaan, waxaad awood u leedahay in aad gasho kaydka koorsooyinka aad gadatay. Taas wuxuu uga duwan yahay cashirada lagu qaato fasallada jaamacadaha ama iskoolada caadiga. Koorsada aad u baranaysid e-learning ahaanta, waxaad awood u leedahay in aad gasho kaydka koorsada aad gadatay goor kasta iyo goob kasta ood ka heli karto internet adigoo adeegsanaya aaladda kombiyuutarkaaga. Saddex, goor walba waa la cusboonaysiiyaa wixii ku soo kordha koorsada aad ku baranaysid e-learning ahaanta. E-learningku wuxuu kugu xirayaa dad aad la wadaagto cilmiga aad baranayso adigoo adeegsanaya mareegaha lagu wadaaga cilmiga, waxaana lagu soo bandhigaa xogag cusub oo ku saabsan koorsada aad baranayso. Mar walbana macallimiinta diyaariya e-learningka waxay isku dayaan in ay koorso walba markay soo baxdo wax lagu soo kordhiyo cusub in ay koorsada ku daraan si sahlan, markaana ay soo dhigaan kaydka ardaygu uu leeyahay. Afar, e-learningku wuxuu kuu sahlayaa inaad hesho cashiro durbadiiba diyaar ah. E-learningku waa hab cusub oo si fudud aad u dalban karto cashiradaad danaynayso, isla markaaba durbadiiba aad daawan karto. Waxaa suurtagal ah in aad hal kalfadhi ku dhammayn karto cashir dheer oo suurtagalnimadiisu ay dhib ahaan lahayd haddii lagu bixin lahaa fasallada jaamacadaha iyo iskoolada, maxaa yeelay dadku isku garaad ma ahan, qaar baa durbadiiba wax fahma, qaarna waqti dheer bay ku qaadataa inay cashirka qabtaan. Soo qofka firfircoon oo haddiiba waxbaran kara inuu ku xirnaado fasal ka kooban soddomeeyo ama afartameeyo qof uma baahna. E-learningku waxay dabartaa baahida shaqsiyeed ee qofku uu u baahan yahay si gooniya inuu waqtigiisana xadido, waqtiga rabana asagu inuu geliyo waxbarashadiisa uusan qofna ku xirnaa, qof walba iyo karaankiis. Waxaad kaloo ka nasanaysaa aadista meel fog
adoo raadinaya cilmi kororsi e-learningku waxay diyaar ku tahay had iyo jeerba. Tan kale, haddii ardaygu doonayo inuu barto qayb gooniya ee kamida koorsada, ma u baahna inuu koorsada dhan wada barto, maxaa yeelay fiidiyoyadii dhan iyo buwaagtii dhan oo online-ka ku haystaa waxa uu baranayaa qaybta keliya oo xiiseynayo, qaybtii oo hore u soo maray ama yaqaana horeba uga soconaya. Shan, lacag badan baa kuu dhaqaaloobaysa. Markii loo barbar dhigo waxbarashada caadiga ee ah iskuul tag, fasalka iska xaadiri, dhaqaale badan baa lagaaga baahan yahay si iskuulka aad u dhigato, maxaa yeelay iskuulku wuxuu u baahan yahay dhaqaale lagu wado, sida korontada iskuulka, biyaha iskuulka, kirada iskuulka, iyo mushaarka macallimiinta iyo maamulka. Balse e-learning waxaas oo qarashada kama baxayaan, maxaa yeelay waa digital, waa online. Haddii aad isku barbar dhigto qiimaha iskoolka caadiga koorsada laga bixiyo iyo koorsooyinka ka baxa e-learningka, qiimo ahaan wax isku dhow ma aha. Iskuulka caadiga waxaa suurtagal ah in saddexdii biloodba aad bixiso $100. E-learning iskuulkana, koorsado dhammaystiran oo aad goortaad rabto baran karto, weligaana aad adigu leedahay aysan kaa dhicin, ayaa waxaa laga yaabaa inay u dhexayso $5 ilaa $20. Waxay ku xiran tahay koorsada nuuceeda iyo baaxadeeda intay la'eg tahay. Dhegeyste, waxaan rabaa inaan kugu daro intaas. Waxaa jiri jiray wax la yiraahdo distance learning, ama meel fog adoo degan waxbarashada ha lagugu soo diro isgaarsiinta boostada. Waa cilmi weligiis jiri jiray, sidaasna ay dadku cilmi raadiska u samayn jireen. Oo waxaa jira dad jaamacada dhigta balse ama cuuriyaan ah ama aan jaamacadda meeshay ku taallo gaadiidoo ku soo gaaro aan haysan. Sidaa darteed, maamulka jaamacaduhu waxa ay sameeyeen distance learning, meel fog inuu qofku waxbara karo oo buugaagtii iyo cashiradii iyo layligii laga rabay loogu soo dirayo isgaarsiinta boostada, markaana uu ka soo shaqaynayo dibna inta boostada tago dib ugu celinayo professorka ama macallinkii wax u soo diray. Markaa kadib loo soo saxayo qofkii lala soo talinayo, warqad inta loo soo qoro dib boostada loogu soo celinayo. Marka e-learning halkaasuu ka soo bilaawday, oo wuxuu ka soo bilaawday markii hore meel fog adoo degan waxbarashada ha lagugu soo diro boostada, haddarse adduunku wuxuu marayaa in qofka jooga dunida dacladeeda meel walba inuu la xiriiri karo jaamacadduu rabo, iskuulkuu rabo, iyo meeshuu rabo inuu wax ka barto. Jaamacadaha waaweyn oo adduunkana hadda 60% waxa ay sameeyaan koorsooyin e-learning ah, balse shuruudo badanaa ku xiran, maxaa yeelay bini-aadamku naftiisa kama adka ee qof siday u aaminaana adag, maxaa yeelay jaamacadda sharafteeda ayaa halaabaysa hadday qof walba u ogolaadaan inuu iskiis wax u barto. Balse cilmiga kombiyuutarka noocyadiisa kala duwan ayaad ka baran kartaa hurbad.com. dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa podcastiga qaybtiisii shanaad maanta. Waad mahadsantihiin dhegeysigiina iyo waqtigiina qaaliga oo dhegihiina aad isiiseen inaad ku dhegeysataan podcastigan. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. YouTube-ka yaa laga hor daawan, Facebook-kana fariin noogu reeb, Instagram-ka naga indhaindhe, Twitter-kana ku tixnaaw, LinkedIn-kana nagala soco www.hurbad.com. mahadsanid.